wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma ayaa u sheegtay wariyasha shalay magaalada Nairobi in dawladda federaalka Soomaaliya ay marin habaabinayso dunida iyadoo sheegtay in si ku talagal ah oo bareer ah ay shirkii London ugu soo bandhigtay dhulka la isku haysto ee u dhaxeeya Kenya iyo Soomaaliya dacwadiisuna ay ka socoto maxkamadda caalamiga ah waxa ay sheegtay in Kenya aanay aqbali doonin in taaka kamid dhulkeeda ay Soomaaliya qaadato inkastoo ay raacisay in ay Kenya diyaar u tahay wada hadal nabadeed albaabadeedana ay u furan yihiin Soomaaliya muranka diblomaasiyad ee labada dal ayaa cirku isku sii shareeray kadib kulankii ka dhacay magaalada London ee lagu soo bandhigay shidaalka Soomaaliya taasoo Kenya ay sheegtay in lagu soo bandhigay qaybo kamid dhulka la isku haysto oo ay sheegtay intaas ay ka hor imaaneyso dacwadii loo gudbiyay maxkamadda caalamiga ah sidoo kale waxa ay sheegtay in dawladda federaalka Soomaaliya ay dhagaha ka fureysatay dalabkii Kenya ee ahaa in dhulkaasi lagu muransan yahay aan lagu soo darin shirka magaalada London dawladda federaalka dhankeeda waxa ay sheegtay in marna dhulka lagu muransan yahay aan lagu soo darin liiska meelihii lagu soo bandhigay kulanka London ee shidaalka haddaba maxay tahay waxyaabaha sii xumeeya xiriirka labada dal Kenya iyo Soomaaliya faa'iido intee le'eg ayaa si ugu jirta Soomaaliya iyo dariskeedaba in xilligan la soo saaro shidaal arrintaasina waa qodobka aanu ku eegayno barnaamijka faaqidaadda toddobaadka waxaa toddobaadkan marti inoogu ah qareen sare axmed naasir cabdullaahi oo ku sugan magaalada nairobi ee dalka kenya cabdirashiid khaliif xaashim madaxa machadka heritage oo ku sugan magaalada toronto ee dalka canada iyo dr axmed cali yuusuf oo bartay cilmiga shidaalka iyo soo saaristiisa oo ku sugan gobolka texas ee dalka maraykanka waa idin salaamay dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka faaqidaadda toddobaadka waa maadsantaas waa maadsan su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa inaan weydiiyo nareen cabdinaasir maxay tahay waxyaabaha kenya ka caraysiisay ee qasbay in safiirkeedii soomaaliya ay u yeerato kii soomaaliya iyo kenyana ay ku wargeliso inuu waddankiisa wada tasho u aado maxay tahay sababta kenya ilaa xadkaasi gaarsiisay oo ay ka carootay aan ku hormaro een qareen axmed naasir wallahi ilaa hadda waxa keenay siday kenya u dhaqantay weli ma fahamsani because markaa fiirisid arrimaha ee dowladda kenya ku dhaqaaqday lama tilmaami karaa sababta keentay waxaa oo wax ila cad ana hadda ma aha waxyaalo kale waxaa laga yaabaa iska qarsoomi inu jirta laakiin arrin oo hadda aan gacanta ku tilmaami karna mar hay cabdirashiid horta dhulkan hadda dhulbadeedkan kenya ay sheeganayso soomaaliyana ay sheeganayso sida la tuunsan yahay waxaa ku jira kheyraad aada u badan oo malaayiin bilaayiin dollar ah ciddii gacanta ay u gasho kenyana adigu waxaad moodaa sababta waxay rtaa ahaatay inay dhulkaas iyo baddaas iyo kheyraadka ku jira ay isa siisay oo ay damacday damac baa ka galay damacaas ka galayna waxaa moodaa in maxkamadda caalamka markii la tegay oo arrinta laysla tegay in gartu ay u doodahay sida soomaaliya ay ku doodayso oo ah markii xuduud labada leeyihiin xuduuddu meeshay kasoo gaarto badda waa toos loo sii wadayaa laba leexleexinayo kenyana ay doodeedu leexleexin iyo dhulka hadda ay sheeganayso ay tahay ama sideedaba runtii ay isleedahay soomaalida gilgil si dacwada looga soo celiyay maxkamadda oo banaanka wax loogu kala goosto taasoo ay soomaaliduna siyaasiyiinta soomaaliduna ay samayn karin marka waxaa dhici karta sidoo kale shirkadaha maasiinka daba socda iyo dalalka sii leh dalal kala duwan baa shirkadaha xadda meesha kenya ay siisay qodob tiri dalal kale ay kusii xiran yihiin marka soomaaliya in la camaatuujinayo oo larabo in la gelgelay inay tahay marka runtii meesha xoolaha yaalla siyaasadda caalamkuna moraality kuma shaqeysa kala muraad iyo yaa xoog leh iyo yaa hawsha ay u mari kartaaba wax lagu wadaa badanaa waa kugu soo noqon doona haye dr axmed falastiin waa maadsantaha walaal haddaan dib ugu noqono maanta meeshaan taaganna sidaan ku nimi sidaa la socoto waddanka soomaaliya muddo badan ayaa shidaal isku dayay in laga baaro marka laga soo bilaabay 8 May markii dowladii burburtay dowladii ka dambeeyey wax sidaa u weyn ma sameyn marka laga reebo kambaniyii yaryaro african oil iyo waxa
ay Soomaaliya dib isugu dayday inay kambaniyadii aan shatiyada kulaha inay isugu yarto inta badan way diideen inay soo noqdaan iyagoo ka baqay meesha dib u kala kulmo xilliga isaga ah oo Soomaalidu isku dayday inay dib u bilaawdo exploration Kenya iyo Soomaaliya barankooda waa tagnaa oo dhulkan la isku haysto sida kadib wadanka sidiisaba dhaqaale male technology male intaa waxaa dheer malahayn aaminaad kambaniyadii inta badan way ku go-aansareen inay yimaadaan dowladdi markaa jirtay oo xasan laweynaka waxa ay ka fursan weyday inay Som oil and gas ay u xisaarto siday u iibgeyn lahaayeen hantidan meesha ka buuxda marka la bilaabay saamintii waxaa ku xiga hadda in bloogyadii iyo wixii la qaybinayo oo dadka maalgashan lahaa ee kambaniyadii loogu yeeri lahaa ama ay ku tartami lahaayeen Kenya iyadoo taas ka boodaysa ayaa waxay markiiba soo cusboonaysay dhulka la isku haysto dhulka hadda baaritaanka ka socda ma aha midka muranka ka taagan yahay waa midka Soomaalida leedahay markaad fiiriso eriyada East Africa sida Mozambique, Tanzania inta badan qayraadka dabiiciga ama inta badan wax soo saarka ilaa hadda lagu tuhunsanaa ama laga soo saaro waxa u badan yahay gaas sida methane, ethane, propane dhulka Soomaalida waa markii ugu horreysay ee astaamo oil ah ay jiraan marka dhulkaa kale angalka muranka ka taagan yahayna Kenya waxa ugu weyn ay sameynayso waxay tahay shidaal fara badan oo meesha tuhun ka jira iyo sidii ay iyadii u maamuli lahayd waxaana qarsoonay inay mar hore shatiyaal ay siisay kambaniyo ay ka mid yihiin Total iyo Anadarko oo ku sugan magaalada Houston marka waxa meesha ugu weyn ay ku dagaalamayso waxay tahay inay kontrolsho waa mahadsanta waa kugu soo noqon doonaa waxaan siinayaa Qareen Axmed Naasir Kenya si caralahay uga jawaabtay arintii shirkii London safiirkeedu waa soo wadatay kii Soomaaliya wada tashay u dirtay soo inkastoo ay Kenya tiri ma eryin laakiin luuqada diblomaasiyadda marka lagu yiraahdo waddankaaga ama wada tashi u aad ama waddankeena nooga bax ay la micno tahay u nooga baxday marka la isku geeyo sida Soomaaliya ay uga jawaabtay jawaabti dowladda Soomaaliya ay bixisay maxay muujinaysaa fadi markii hore baan idin sheegay mutaqaana Kenya go'aanka ay gaartay yani waqtigan ay gaartay yani si aanu ma fahmay laakiin marka fiirisid Kenya oo sababta arrintaas u keenay oo ku marmari doonaysay ama Soomaaliya inay bixisay dhulkaas amin badas la isku hayto oo kambariyaal siisay amin dadkan oo badi u aqaanaa cilmigaas waxa la ogaaday Soomaaliya inay horta inayna bixin dhulkaas oo badas ina kambariyaalkeena u dhiibin laakiin anaga sida ila muuqata ilaa hadda yani Kenya wax ka u dhaqatay oo safiirkii Soomaaliya dalka ka eritay oo safiirkiidii Maxamed Jooge uu soo cushatay yani sabab oo specific oo la sheegi kara sabab oo specific oo la dhihi kara yani taasa sababkay ilaa hadda aniga uma arkay laakiin waa soo sheegteen arrinta u weyn oo hadda Kenya meeshan soo food service waxa weeye yani ma arrintan waxay taalaa maxkamadan oo International Court of Justice sharciga adduunka u yaalo oo balaha sida xuduudka loogu yaalo markaa fiirisid Kenya keeska oo maxkamadda ay geysay kees oo xusma aha adduunka dhan ma taqaana markaa fiirisid qaynuunka u yaala oo sharciga loo ogdasiy ritigan oo dowlad adduunka dhan waragaleen idinku sida loo joorayna waa sida oo ma taqaana Soomaaliya ku doodaysa sida adduunka ku doodaysa maaha kabadi arrinta waxaa laga yaabaa yani inay leedahay bal waana isku dayda mar hore Soomaaliya inay kasoo laabato maxkamaddaas oo ma taqaana waan labadood galmudayo laga dhameeyo laakiin waana jeentii ka mid tahay yani Soomaaliya dadka ay saas dad badan waa dal iska sabri yar waa dal iska buray dowlooyin badan oo iska goboleed oo jooga oo marmar dowladda oo xamar aan ka mar qaadanayn oo waxaa laga yaabaa dowladda inay Nairobi ka mar qaataan minkii waxay ka faa'iidaysanaysaa Soomaaliya marxaladda ay taagan tahay maanta daba dhibkaas oo dhan ay u malaynaysaa yani Soomaali hadda meeshii joogta waa meeshii ugu tabaryareyd inta ka dambana waxaa laga yaabaa inay jiic ogeysanaysa soo fursaday ka faa'iidaysanaysaa Kenya ay leedahay this is the right time aan Soomaali concession inaan ka helnaa dhici karta marka
haddii jawaabta marka la barbar dhigo jawaabta Soomaaliya ay bixisay oo wali jawaab rasmi ah aanay Kenya ka soo celin ama aanay aqbalin sida Soomaaliya ay u soo gudbisay xagee meeshaan labada wadan ay ka aadayaan bal laakiin Soomaali jawaabta ka bixisay ma taqaan waxa weey jawaab oo beeneenaysa yaani sababaha ay Kenya sheeganeysa inayna sax ahayn oo madama ay Kenya ku andacoonaysa Soomaali dhulkan waxay siisay ama badan waxay siisay kambaniyaan Soomaali waxay tusay in ma taqaan hadda يعني جواب حق لما لكن وحتى تقول كينيا صوبت اشيك انا هنا صحين او خلط حي ان وحسينا يا عبد الرشيد قلف هيا عبد الرشيد دولدو هنا بدنا عبا اني انتي ساس اماركتي بريد اسراك عيام هدانا اني يوتين سميان وخلطشير ايام بدنا عبا لغم يقان عناها اني اتن ديال كلو كان يكسي فقنا اتران اويل كمبانيز كي دولده كلي اسكانشان جورس عالمي ايو meel kale kan laga soo xiriirayna waa la tuuri kara sababtoo siyaasadaha dowladaha maartay Soomaaliya ku arki jirna iyadoo laba wadan ee Spain ama Sweden iyo Saudi Arabia ama wadamo kale ee Spain oo warsa xafadeed ama Ukraine iyo Ruushka ay qabsanayo warsa xafadeed la soo gamahayo meel sabab loo soo gamahay aan la aqoon marka hadda kan yaftigaad aan la iska hubiyo weeye inay kaliya hadlaysay in laga dhaxlayo wasiirka arrimaha dibadda Kenya ambassador Monica Juma waxa ay sheegtay in taaka ay Kenya leedahay ee Soomaaliya uga hari doonin aan meelaha hadda ay arabka ku dhufteen oo blogyadana waxay sheegtay waa 230 in ay tahay meelaha ay Soomaaliya beec geysay intaasna ay yihiin meelaha lagu muransan yahay marka halkaas waxa ka muuqatay inay wali Kenya ku adkaysanayso in dhulka la beec gayo uu ku jiro ama meelaha shidaalka ay London sheegtay in lagu soo bandhigay in blogyadaasi waxaan siinayaa Dr. Ahmed blogyadaasi ma ku jiraan kuwa lagu muransan yahay oo umuleen maayo in sida Soomaalida ay og yihiin waxa ay meesha geeyeen kuwa la hubo mana hadda marka aad fiirso maabka waxa Kenya ay ka dacwoonayaan waa dhulka Soomaalida oo baaritaanka iyo sahanka ama daraasaadka ka socdo taa waxaa barbar socda waxaa jira dhul lagu muransan yahay dhulkaas lagu muransan yahay qolo walba tafaasiir ama sida u fasirataa Kenya waxa ay u fasirinayaan in ay cabirka line-ka laga soo bilaabo latitude marka la coordinate Soomaalidana waxay u fasirinayaan in laga fiiriyo dhanka boorarka dhulka marka dhanka dhulka oo boorarka Soomaalida iyo Kenya ka fiiriso laynta Soomaalida wuxuu dhex galayaa gudaha Kenya waa adag tahay sida sharciga adduunyada qabana aniga lawyer bihi sida Soomaalidu sheeganaysa ayuu ku dhowdahay laakiin haddii maxkamadda la isla tago oo maxkamaddu ay qolo u xukumiso waa riski labada dhinacba marka Kenya iyagoo riskiga ka cararaya mar walba waxay leeyihiin waxay annaga aan xeer jajab ama xeer hoosaad ku dhameysano sidaan ognahay 15 blog ayaa lasoo bandhigay blogii waa ilaa 5,000 kilometer square marka loo rogo wuxuu noqon karaa qiyaastii ilaa 2,000 minimum ilaa 8,000 ayo meel ka soo bixi karto marka waa garan kartaa haddii dhulka lagu muransan yahay inta baloogu noqon karo iyo inta ceelay noqon karto haddii qolo loo xukumiyo iyo haddii iyaga inta ay dhexdhexaad raadsadaan ku heshiiyaan waa wax labada wadan u yaala laakiin waa adag tahay maxkamad haddii la tago go-aanka qolo unbaa la siin doonaa marka taa lafteeda dhibaato leedahay annaga lafteegeena Soomaali hadaan nahay inaad taa lafteeda ka fikirno waay maxkamadda haddaan tagno maxaa ka imaan kara maadsanta waa kugu soo noqon doonaa waxaan siinayaa Qareen Axmed Naasir Kenya iyo Soomaaliya xuduudda ay wadaagaan kasakow dada ka dhexeeya waxaa ka dhexeeya ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya howlgalo nabad ilaalin ka sameeya waxaa jira qaxooti badan oo Soomaaliya oo Kenya jooga Kenya laftirkeeda marxalada adag ay wajahaysaa oo hanqoto ama argagixiso gudaha wadankeeda ka jira ama hanqoto ku waxaad ka soo talaabey weerar kala duwan iyada laftirkeeda haysta xiriirka labada wadan oo xumaada saameynta la'eg ayuu ku yeelan karaa labada dal
horta labadan wadan ma kala marmaan hadii la fiiriyo yani xiriirka u dhexeeya Kenyana inkastoo hadda malaha malaynaysa inay Soomaali gaad ugu xog badan tahay dabahan hadii la fiiriyo wax taas oo u dhexeeya inkastoo dal degan tahay dal oo dhaqaale fiican tahay dal oo siyaasadeed iska qabowda tahay laakiin si kastaba ahaatee maanta yani Soomaaliya marka u fiirisid 20-kii sano ama 30-kii sano xiriirkii lahaayeen maanta yani waa maalinta ugu xun inay Soomaaliya iyo Kenya xiriirkood meesha u gaaray maadaama Kenya u soo samirtay ama waxyaalo badan ay u hagaajisay Soomaaliya oo qaxootiga oo kalaanta dalka inuu jooga Soomaali badan oo ka mushtara xiriir fiican oo Soomaaliya la lahayda yani marka fiirisid siyaasad ahaan Kenya maanta Soomaali oo xiriirka ku xumeysa wax faa'iido ay ku leedahay ma leh Soomaali sideed kala dadii sidamin maadaama isbeddel weyn uu Ethiopia ka dhacay oo you know geeska Afrika oo dhanba siyaasadda bedela I mean Kenya dabahana dadii sidani wuu dhe lahan jirtay geeska Afrika hadda ma leh oo Ethiopia zaid u soo xubaysa waxa kale oo jirta madaxana Eritrea oo iyadana iska ay dal oo cunqabtay badan lagu hayay maadaama hadda cunqabtayankii kulli laga qaaday Eritrea waxay noqon doontaa madaxana dal oo door weyn ka ciyaara geeska Afrika kabaad waxa laga yaabaa siyaasadda Kenya oo hadda sida oo la qadmayso Soomaaliya inay tahay bal inay tusto dalalkan oo East Africa in mar labaad la fiiriyo ilaa saddexdii bilood la soo fiiriyo saddexdii bilood la soo dhaafay dad fiiritid Kenya yacni door weyn oo diblomaasinimo kama ciyaarin East Africa kabaad waxa laga yaabaa inay buuqan ay u kicinaysa bal in mar labaad la soo fiiriyo Kenya oo la ictiraafo oo la ogaada dal weyn oo door weyn ka ciyaari kara inuu yahay rijinka ama santahay Cabdirashid runtii horta xiriirada dowladuhu waa iska sabeeyaa oo marna waa iska fiican yahay marna waa la kala boodaa labo dowladooda markastana runtii dacaysho milaxa badana maba dhacdo marka xataa ciidan dagaal saasa jirin oo militari iyo colaad iyo dhaqaalaha la isqabsanaya haddii kaybar badal la keenayo oo maaragtay fiber optica waxaa dhici karta Djibouti iyo Soomaaliya dad ugu walaalaysan labaduba inay jecelan lahayn oo iyaga kasoo dhaco Ethiopia ka gadaan marka tensionka ganacsiga iyo loolankaas waa iska natural noloshu qayb ka yahay sida hadda Soomaaliya iyo Kenya isugu maaragtay isugu firirsan yihiin oo waxseeka dhexdaatan yihiin ama qaxootiga hadda adigu sheegtay ha noqdo ama shabaab oo ayaga dhan isku si maarata oo dagaalamaya ha noqoto ama ciidanka Kenya ka tirsan Amison ha noqoto ama iyago darisa ha noqoto runtii isqabqabsi iyo colaad macnaha uma fiicno waxyaa badan baa kharimahaya dariirka kharimahaya Soomaalidu aad bay Kenya u isticmaalaan ganacsi u isticmaalaan diyaaradaha waa laga soo dhul bilaabaa marka Yurub iyo meelahaas iyo adduunka laga imaanayo in sadda Turkish Airlines soo maray Ethiopian Airlines la helay guud ahaan runtii aad baa loogu dhibtoonayaa in labada qodob ugu dhibtoonayaan qaar badan bay Soomaaliya keenaan iyagu aqoonyahanadooda iyo macalimiintooda iyo professionaliskooda Kenyatiga oo Soomaali aada uga shaqeeya marka aad baa la isugu dhaqan yahay si laba wadano kasoo darisa ay isugu dhaqan yihiin marka haddii xuruurku xumaado oo libana inti shacabka iyo siyaasiyiinta iyo saxaafadda iyo intu qeyalada iyo soo dhex gasho iyo buuq soo dhex gasho haddii la culoobo dana badan baa dhumahaya haddana the stakes macnaha waxa la isku hayaana waa wax weyn weeye oo dhul iyo bad iyo xoolo ku dhex jira marka haddana Kenya sidii maanta warkeeda ay ku sheegeen weli maarata ma qanacsana inay apologina rabaan waxna maaragtay maxaa laha factions ama ciqaab ama cunqabateen iyo wax ka fakarayaanna way joornaaladu way xusayaan isku soo dub haddii xaaladu xumaato labada danba khasaara kasoo gaaraya haddii aad hadda nagu soo biirtay halkaad nagala socoto waa v o a washington waana barnaamijka faaqidaadda toddobaadka oo aanu ku eegayno muranka u dhexeeya dalalka soomaaliya iyo kenya iyo weliba arrimaha shidaalka soomaaliya barnaamijka waxaa ka qayb galaya qareen axmed naasir cabdulaahi oo ah qareen sare oo ku sugan magaalada nairobi cabdirashiid khaliif madaxa macadka heritage oo ku sugan magaalada toronto ee dalka canada iyo dr axmed cali yuusuf oo bartay arrimaha shidaalka iyo soo saaristiisa oo ku sugan magaalada houston ee gobolka texas ee dalka maraykanka haye dr axmed
iyo Falastiin maasan arintu ugu weyn oo Kenya absida weyn gelisa waxay tahay hadii maxkamada la tago oo Soomaaliya loo xukumiyo dhulka la isku haysto dhinac kale waxaa kaga furmaya Tanzania iyo Kenya badda ka dhahaysa Mozambique iyo ilaa South Africa Africa oo dhan waxay noqonaysaa in dib loo calaamadeeyo marka dhibka keliya maaha kayg Soomaaliya ka weyneyso haddana wadamada kale ayaa waxaa laga yaabaa iyaga laftigood inuu dispute bilowdo oo in xariqin cusub ay raadiyaan sida loo marin lahaa taasi dhibaato weyn tan kale oo meesha jirta dhulka hadda ay leeyihiin waxba howlbaa laga qabto annagaa iskale taa ma ah muranka arrintaa dhan waxay u dan leeyihiin mar walba waxay soomaalidu ku cadaadinayaan arrinta annagaa dhamaysan sababtoo ah iyaga dan uguma jirto haddii maxkamad la tago haddii maxkamada ku guuldareystaan dhibaatada maaha dhulkan inay waayaan oo weliba dhulkan mar hore shatiyaal ama licensiga ayay ka mbriyasiyeen sida anadaako toodal meela rightiska way bixiyeen oo howl inay ka bilaabana isku dayayeen dhibaatada waxay taataa keliya maaha Africa wadamada kale inay la wadaagaan sida Tanzania iyo wadamo kale oo Africana inay noqoto in dib loo calaamadeeyo waxaan siinayaa Axmed Naasir haddii labada wadan ay wada fariistaan oo ay ka wada hadlaan xuduuddan sida laga yeelayo ma leeyihiin qabiiro ku filan oo shaqadan qaban kara iyagoo labada wadan isku raacsan yihiin haddii ay dhibaatada hadda taagani ay sababteeda tahay in maxkamad loo dacwo tagay Soomaaliya waxaa u fiican yani qeynoonaan haddii la fiiriyo maxkamadaas go-aanka inay gaarto laakiin Kenya waxay rabtaa maadaama ay og tahay maxkamadaas in laga badinayo haddaad fiiritid yani qeynoonka adduunka u yaalla waxay rabtaa Soomaaliya inay banaanka kula heshiisa iyadoo ogna taqana maadaama maanta marxaladda Soomaaliya markaa fiiritid inayna dowladtaas u xoog badnayn dowlad ay pressure saari karta ee tahay laakiin soomaaliya mataqaana arrintan soomaaliya kenya waxaa jirta amin taariikhay leedahay kenya ma rabta yani go-aan maxkamadda oo ay international court of justice inuu gaaro kenya zaid waxay u rabtaa inay hoos kala heshiiso soomaaliya waxay gacanta la ismarmaroojiyo oo arrinta loo dhameeyo oo iyada u malaynaysa yani inay sabagaraynaysa ama u fiicanaya laakiin taas laftirkeedu haddii ay dhici weysay maxkamaddii la aaday marka hore ay aqbashay maxaa dib u soo celiyey inay haddana maxkamaddu waxoogaa dhibsato maxkamadda markii hore ma taqaanaa dacwada weyn lama gaarin waxaa la gaaray dood waxay ka dhacday maxkamaddan inay awood u leedahay inay dacwadan dhageysto ama in sida kenya ay ku dacweynaysa ku doodaysa labada dal loo ogolaada inay iyaga arrinta dhameeyaan kii waxay maxkamadda geystay memorandum of understanding inay la gashay wasiir oo soomaali dowlooyinkii hore kamid ahaa u saxay dabadeedadan maadaama soomaali wasiirkan idinla saxay waxaan rabnaa inaan anka banaanka ku dhamaysanno soomaaliyan waxaa dhahday maya banaanka kuma dhamaysanayna waxaan rabnaa maxkamadda inay dhabay dabade issuga hadda maxkamadda banaanka keentay waxaa weeye preliminary maxkamadda dabade go-aan waxay gaartay awood inay u leedahay dacwada inay dhageysato dabadeeda state kuuna waxaa weeye maxkamadda inay dacwada fuul dhigitata waana ay ka gaarta xukunta xuduudka soo dhexlaha haye cabdirashiid talo kuma lahan maxkamadda hawshan ee soomaaliya iyo kenya way hadal u socdaan laysaga dhex baxo soomaaliyana waxay dhahaysay waa isku soo daalay oo hadaladii waa naga soo istaageen marka kenya marna ma warrinba maxkamaddaas in laysla aado dalkan iska nuul oo baa maaragta ba isdhahaysa waad ka dhamaysan kartaa marka aniga qodobka aan rabo inaan xogaa oo ka yarbaxo su-aashaada lakiin rabo inaan meeshaan inuu munaasib ka yahay waxa weyn dowladda soomaaliyeed guud ahaan kuwii jiray ilaa maarata carta laga soo bilaabo ilaa middaan hadda joogta iyo tan kusii xigta howlo aysa khibrada u lahayn bay badanaaba gacanta la galaan waxaana ka ratima in runtii lagu ajarmo oo dhibaatooyinka iyo daanooyinka ka yimaada ilaa hadda lala diyaar macnaha madaxa loo diri dadka la diryaamayo marka runtii oilka ama soomaaliha horboodo qodidiisa dad soomaaliya horboodaan ama ajaanib horboodaan mar haddaad aragto oil loo farabaxsanayo iyadoon shuruucdii iyo amnigii iyo dimuqraadiyadii iyo accountability-gii isla xisaabtankii
iskorjoogteen tii aysan diyaar ahayn. Waa in maskaxda lagu hayo in la daneysanhayo oo dad ay malabsanhayaan oo u malabsanhayaan u haliilhayaan maaragtay maxaa ladhahaa khayraadkaas sidii loo soo bixin lahaa. Soomaaliyana corruptionka aada u badan yahay, doorashooyinka lagu ogaaday sida lacagaha iyo isku daba marayaan, sidaan loo xishoonahayn oo lacagta loo bixinahayo doorasho timaado. Sidaas darteed runtii baasiinkan dowlado dadku doorteen oo shacabka Soomaaliyeed intay u codeeyeen, malaayiin qof u codeeyeen, baa arrimihiisa annagu waxaan aaminsanahay hadda ka horna daraasaan ka sameynay arrimihiisa gacanta la geli kara. Dadkan runtii u haliilahayo oo ayagoo aanba aan xayndaabkii dalka iyo amnigii iyo shuruucdii iyo waxba la hagaajin farabaxsigaan la farabaxsanayo waxaa ka dharan kartaan yidhi annaga daraasadaas aan sameynay 2014 in macnaa sida Nigeria kale la noqdo oo in yaro dabaqada oo batroolkaas ku agdhow oo say wax uga daadsan karaan uga daadsadaan ay soo baxdo. Inta kalena sida Nigeria loo maaratay loo beer dhulka loogu hayo. Marka runtii siyaasiyiinta Soomaaliya laftigooda degdegoodu dhibkan waa leeyahay, hal nin oo wax saxeyna maahayne kulligood ba u baahan inay tartiibsadaan macnaha oo iska daayaan iyagoan mandate iyo taageero shacabka ka haysan iyo fasax inay daboolka ka qaadaan haamo dadka Soomaaliyeed u abuurno aan weliba lagu heshiin sidii loo furfuri lahaa. Aad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Dr. Axmed Cali Yuusuf. Shidaalka Soomaaliya oo la baaro marka laga soo tago in shidaal la helo ama lasoo saaro khatar kale ma keeni kartaa oo ah nidaamka loo maamulayo shidaalkaasi? Ha, Falastiin waa keeni kartaa shidaal marka la helo waxa imaanaya dhaqaale, lacag ay imaanaysa, lacag wax walba waa bedeshaa marka. Waa mindilaba asleh hadii wax laysla og yahay oo heshiis lagu yahay meesha jiraan ummadda dhan ayaa ka faa'iideysa. Hadii laakiin inta badan ay kambaniyada hadda inta badan hormuudka ka ah ay danahooda fiirsanayaan ummaddana aan waxba faa'iido ay kasoo gaarin iyada la fegada dhibaatay leedahay, markaas fiiriso guud ahaan waddanka shidaalka keliya ma aha, kheyraadku waa badan yahay. Soomaalida dhulkeedii badda muran baa ka taagan, waa aragti dekedihii waddanka dadka iyo dalkii gacanta uguma jiraan, kheyraadkii badda gacanta uguma jiraan. Marka qof walba Soomaaliya waxa u muuqda shidaal markuu maqlo in nidaamka hadda jiro kale baddii iyo dekedihii inta kalaba iyo macdan layska gurto intaasaa qofka hor imaanaya. Marka waxaa wanaagsan in nidaam loo helo, heshiis lagu yahay, annaga faa'iidada intaan la gaarin inay si dhibaato nooga imaan si civil war inaan dib ugu noqono dabaqyada dabaqado inay meesha ka abuurmaan, taa waa laga hortagi karaa haddii si fiican loo maareeyo. Hadda 15 balog ayaa la bixiyey, 15-ka balog haddii dadka ay wax ku bartaan nidaamka ganacsiga sida wax loo soo saaro, waddanka institution malaha iskoolaal dadku wax lagu baro, intaa la sameeyo intaa markii lugaha ku istaagno ummadda ay bartaan, kadibna waddanka intiisa kale waa dadan yahay, waa buuxaa, waa la baari karaa, waa la howlgeli karaa. In loo fakaro waxa hadda la sameynaya in ay noqoto mid wax lagu barto aan kaga gudbi karno meeshaan taaganahay. Waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Axmed Naasir. Soomaaliya oo shidaal hadda soo saarta xaaladda ay ku jirto khatar ma kaaga muuqataa? Dhaqanka Soomaaliya ma taqaan taariikh uu leeyahay taariikh dheer, laakiin Soomaaliya weligeed ma waxay sugaysaa gormeerka dalka ku jira boqol sana la sugaya ma boqol kalo sana la sugaa? Anagana maaha fikradeed sida dadka dooda ka qaybgalaya sheegaan qabayl la hagaajiyo, sharci la hagaajiyo. Soomaali maanta haddee heli karta fursad inay batrool kusoo baxiso ama dowlad tabareera ahaata ama sharciga si fiican yaan loo qorin ama dadka in lala mataqaana dadka Soomaaliya ban in lala tustamaa oo la dhaa war maanta qodan qaadayna batrool aan soo bixinayna, Soomaaliya dhaqaale ma haysa, dal oo hadda mataqaana Soomaaliya wax siina male, fursadda ugu fiican Soomaaliya maanta inay si fiican u kacdo lacagii batroolka inay lasoo baxdo waa fursada ugu fiican Soomaaliya maanta inay dhaqaale hesha oo dowlad soo kacaysa ay noqoto. Waxaan weligood lama sugayo meeqas inay Soomaaliya sigto batroolka. Boqol sano ka hor ayaa la lahaa Soomaaliya batroolka ku jira carabaha markii batroolkan laga soo bixinayay
فبعدين سومالي ما انت عيتها جنت اي وقت اني كلمت معها تدي البترول اي تسير بعين لايت او بتلكم بالبقالة لعب ميلي لها لوه هنا مهمة داس انه سارة ينقباني ان وما تصنت هاي ان هاي عبد الرشيد ورد بطروك انا سوى سارو قاعدة عن روضي من هايو iyo runtii waxbarasho la'aantaan iyo looga baxo waa loo baahan yahay laakiin wadamo badan baa bitro la soo baxay oo macnaha markii dambe ciqaab ku noqday nicma meesha la filay inay ka noqoto ay nicma ku noqoto iyo cares oil cares yaa loo yaqaanayo in yar baa wixii iska maartay iska muraadsanaysa marka Norwayna hadda wadamada adduunka la sheego weeye inay maartay si fiican uga faa'iideysato Nigeria iyo Equatorial Guinea iyo wadamo badan hadda waa laga sheekayaa sida maaragtay ay waxooga macnaha ay waxooga xumaadeen marka hadii boqol sano macnaha la baahin la qabayna in iyadoo laba beri kadib macnaha laga bixi karo maanta iyadoo ciiriin la cuno wixii ciiriin cayooda aan karsayn la cunana ma fiicna oo runtii marka shuruuc baa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay siyaasiyiin iyo ummad civil society in beer Spain iyo asin waa diin laga hayo ayadoo laftigoodu xalaal miiral ah waxaa dhici karta mid midoba Allah ku yaqaan in ay tahay waxa ay sheegeen laga rumaysanayo kadibna ay dhahaan labaatankaas elba wax lagu sheegay annagu maadaama aan idin soo barbaarin afartan aan maaragtay annaga hana la siiyo waana afartii wax ku jireen baa dhici karta inay saas ku qaataan marka hab aan hadda isaga miisaami karno waxaan lagu sheegayo inay jirto amni darada iyo sharci darada iyo wareerka dadka jira madaxda ee umuuga marka horta ku daarashaha la galo ee shacabka Soomaaliyeen oo maaragtay 1400 ka badan cidii ay mandate siiso oo maaragtay oo malaayiin qof cidii mandate siiyaan marka ka bilaabaa iyagoo shuruuc aan haysto ay jiraan bulshada rayidka ah iyo saxaafadii iyo xisbiyadii iyo isku wada jeedo intaan la bilaabin hadda waxaa la isku murmahay auction baa la sameynayaa ishlaal baa la baarayaa iyo loo baaraya carwa tahay la isku haysto waxaan soo carweynaa waxaan soo bandhigaynaa maxaa xal ku aragtay Cabdullaahi Yuusuf bedeshay MOU ga laga dhaxlay dowladda xafiska waqtiga xafiska waxaa la dhaxlay maxaa la yiraahdaa Soma Oil baa hawada soo gashay haddana cakirnaantan iyo maaragtay waxba la baarayay waxba la gadayaaba hadda la isku haystaa marka waxaa fiican wixii yaalla oo shaqooyinka yaalla in kuxoog la saaro basrookan meel aadi mahayo marka nimaan farsamaan lahayn oo khibrad lahayn oo gacanta la galana un cakirnaan iyo wareer iyo isbaarooyin caalamiya ka dhasha marka anagu shaqsiyan kalsooni badan kuma qaba siyaasiyiinta farabaxsiga ah oo saliidda farabaxsiga u ah afrika siyaasi farabaxsi ah hadii la arko meel farabaxsanayana inuu asugu danihiisa ay riixayaan waa la hubaa marka aniga waxaan kalsooni ku qabaa shaqsiyan qofkii shacabka Soomaaliyeed ay doortaan oo mandate ummadda Soomaaliyeed baa ka haysta laakiin siyaasi yimid oo 200 nin ay doorteen inuu arrimo waaweyn oo dadkan oo dhan ka dhexeeya ku tala baxo ma fiicna laakiin guud ahaan hadda dowladdan iyo tii ka horeysay dadaal fiican bay ka sameeyaan inay Kenya oo laftigeeda farabaxsi kala ah inay xakameeyaan waana kumasiin waa maasanta marka maxaa xalka u aragtaa gabagabadeen soo gaarnay xalka aniga waxaan u arkaa in shuruucda iyo hanaanka macnaha furcadaanta leh oo musuqmaasuq ka fog oo dalka la xoojiyo hanaanka federalismka la xoojiyo Kenyana runtii si cilmiyeysan oo caqliyeysan loo tuso dhulkan inay faa'iido lahayn oo maxkamadaani hawshan ay socoto wixii la sameynayana xalaal barqaal caqashaaya shacabka Soomaaliyeed soo hordhigo mandatena cid haysatana ay farsamadeeda bilowdo kuwan kale hadda shaqada wadana ay wixii daraasooyin iyo guud sameeyaan laakiin anigu siyaasiyiin Soomaaliyeed runtii macnaha maysa mandate shacabka ka haysan inay ku digbadaan arrimaha waaweyn ee dadka ma qabo waa maasanta waxaan siinayaa Dr. Axmed maxaa xalka uu aragtaa adoo soo kooban xalka wuxuu ku jiraa wadanka dhibaato ka jiray intaasoo dhibaato u jirta horumarkan waa barbar socday marka fiiriso maanta meeshaan taaganahay waxa soo gaarsiisay dowladda Xasan Sheekh badan la isku haysto iyada dacwadeeda bilowday dowladdan hadda timi iyadana inay meesha ka sii wado
waxaan u baahanahay in la hubiyo waxaan shidaal wadanka ma ku jiraan isku ma jiro waxaan hadda la sameynayo dhan waa saxanka koowaad wax proof ah ilaa hadda lama hayo oo waxa jira problemka ugu weynna waxa tahay oo inta badan dadka salax leexdaan production sharing canshuuraha imisaan ku yeelanayna imisay leeyihiin annaga wadan faqiir annahay wax badan oo aan ku kordhinayno male waxa keliya aan leenahay dhulkii dhulkii dadkii maal gashan lahaa inaan u yeerno dad aan riskiga qaadanaya lacag fara badan ay gelinayaan faa-iiday ka samaynaya marka intay leeyihiin inta soomaalida leedahay inta xataa haddii ay wixi ay noqoto waxaan buurnayn ummaddii inay la sheego si wax u jiraan ama sunta haye axmed naasir gabagabadii maxaa xal u aragtaa horta sidaan ka mataqaanaa aniga yani waxaa la rabaa in la fahmo maanta soomaaliya meeshay joogtaa soomaali maa mataqaanaa dal dhisan sida kenya oo kale ama uganda ama tanzania oo batr oo shidaal raadinaysa maa waa dal oo mataqaanaa dal qabamay dowladda maybe waxay ka talisaa 10-15-20% kabacdi waxaan dadka leeyihiin haddii sharci ha la hagaajiyo baarlamaanka saan ha yeelo dadka hala la tashta arrin oo meesha aniga saan u arka mataqaanaa priority maaha priority-ga soomaaliya ee maanta qabto ama u baahantay waxaa weye bal dalkan dee central government oo xoog leh oo wax marin karta oo wax qaban karta see lagu yeelaa batroolkan sidii lagu soo bixiyaba aniga sidii lagu soo bixiyo important maaha important waxaa ilaa aniga saan u arka batrool lanu soo bixiyo oo soomaali kharash soo gasho oo dowlad gasho oo la dhisa kabaad arrintaas fikradeeda waxay la tahay yani central government oo xoog leh horta dhisa markaa dhisiin yaa arrimahan kale la galaa kenya iyo xiriirkoodana mataqaanaa ilmaha kenya mataqaanaa inay go-aan gaartay xiriirka kenya soomaaliya la leedahay inay goysa ama isu halaaba waxaa laga yaabaa un yani inay tijaabinaysa oo leedahay bal soomaaliya concession ma ka heli karnaa bedelkii maxkamadaas go-aan ay ka gaari lahayd arrintan inaan intaan wada fadhiisana annaga aan hoos hoos u gaadna ilmaha kenya inay xiriirka inuu sii halaaba inay rabtan waxaan u malaynaa iskuwaa short term waa iska sahan kabaadi aad aa umahadsantihiin qareen axmed naasir cabdirashiid khaliif iyo doctor axmed cali yuusuf waan salaamaya dhammaantiin inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii faaqidaadda toddobaadka barnaamijka faaqidaadda toddobaadka waxaa marti inoogu ahaa oo ka qayb galayay qareen axmed naasir cabdulaahi oo ku sugan magaalada nairobi ee dalka kenya cabdirashiid khaliif xaashi madaxa machadka heritage oo ku sugan dalka canada iyo weliba doctor axmed cali yuusuf oo ku sugan gobolka texas ee dalkan maraykanka islamarkaana bartay cilmiga shidaalka tan intaan dib dambe u kulmi doono dhammaantiin waxaanu idin leenahay nabadgelyo